waxaa jirta marka alxukmu bikayri maa anzala allah, maanta inaan ka hadalno waxaa keenay 50 dowladoodaa ka jirta waxa caalam islaami gaalada ay u bixisay anigu daarulislaami daarulkufri aan naqaanay. Haddii marka aad eegto 50 dowladood dastuur ay leeyihiin, mid walba dastuur ay leedahay oo bimacnaa marjica kitaabi sunana maaha, marjic kitaabi sunna aan ahayna u yaalla, waa haddii laysmurba meesha loo noqdo waa marjic, oo laysmaan dhaaf meesha loo noqonaayo waay, oo qofkii gar daran ama qofkii gar leh qofkan gar leh inuu kala garanayo. Qabaailka waa sidoo kale ayagani, qabiilo walba xeer ay leedahay. Dowladahaas ayagu waxay la baxeen dastuur a dowladu leedahay. Qabaailkuna waxay leeyihiin qabiilo walba waxay leedahay xeer. Kitaabisuna marka dowladdiina waa ka tagtay, qabiilkiina waa ka tegey. Macnaheedu ma aha kuwaas dowladda oo dadka markay u dejiyeen dastuurkaas ay yidhaahdeen kana lagu socaha, iyagu islaamku waa ka baxeen, wixii waa runtood yidhaane islaamku waa ka baxeen. Laakiin deegaanka waxaa jooga oo dhamma islaam ka baxa macnaheedu maaha. Ninkii ku diidanu xabala deganaadi shaqo kuma leh. Sidoo kale qabaailka kii sameeyey xeerka iyo kii yidhi waa runtaaba islaamku waa ka baxeen, laakiin kii asugu ku diidan dhex degano waxba yeeli maayo.